BRDC iyo dhammaan kasoo qayb galayaasha meediyaha iyo cid kaloo joogta halka dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa uga mahadcelinayaa hay-addan cilmi baarista oo runtii Puntland qiimo weyn ugu fadhida, muddo dheerna soo jirtay, mar walbana u taagan siday cilmi baaris uga samayn lahayd Puntland iyo dalka oo dhan. Waxaa dadka Soomaaliyeed danta u ah. Dabcan dan aan la fogurin oo aan la jihayn. Inta badan waxaa ka soo baxa cawaaqib xumo. Marka ummad meel degan oo ummaddan noloshan casriga ku nool waxay u baahan tahay ummaddaas waxa loogu adeegaya ama meesha loo jihaynayo inay mar walba ay cilmi iyo aqoon iyo cilmi baaris ay ku dhisnaato. Hay-addan waa hay-ad si madax bannaan u shaqaysa, laakiin asad Puntland ah si dhowna dowladda ula shaqaysa inay ka kaabto sidii ay ugala talin lahayd waxyaabaha dadka reer Puntland ay tabayaan iyo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kaleetana u soo gudbiso dareenka dadka iyo waxa ay dareemayaan si ay ugu dhisto qorshayaasha dowladdu ay dadkeeda ugu adeegayso. Dabcan dowladdu waxay inay tahay adeega idinkaa xilka u doortay, waxaana ugu dhowrteen mandate cad oo ah waxa u qabanaysaan oo ku salaysan dastuurka Puntland iyo ka Soomaaliya oo ay qayb ka ahayd Puntland diyaaradiisa inta diyaarsan iyo inta qabyada ah oo ay Puntland mar walba ay u taagan tahay in ay qabyo tirkaas ay qayb ka noqoto hadii la helo. Puntland maadaama sooyaalkaas taariikheed oo muddada dheer soo jiray 22 sano ah iyo ka badan ay leedahay kuma socoto hawadeeda dadka madaxda u ah. Waxay ku socotaa siday u ilaalin lahayd hantida ummaddan ay leeyihiin ee soo jireenka ah iyo wixii ay soo qabsadeen inay ilaaliso iyo wixii ay tabayeen oo u socdeen inay ku hagto oo ugu shaqeyso. Dabcan Puntland aragtideeda siyaasadeed way caddahay. 1990-kii markuu dalkan uu ka dhacay burburka iyo dagaalada sokeeye sababay habkii dowladnimada loo maamulayay, dadka reer Puntland waxay goosteen in ay dib dambe ugu dhicin nabarkaas oo kale. Waxay goosteen inay dadkooda maamulaan, isna maamulaan Soomaalina ay raadiyaan. Intii ka horreysay Puntland intaan la dhisin, waxay madaxdii Puntland markaa jirtay ay jeclayd iyadoon Puntland la dhismin si gaar ah in Soomaali intay madal isugu timaado nidaam ay heshiis ku tahay dhisato. Markay aragtay inay suuroobi weyday waxay goosteen inay Puntland ay aasaasaan, maadaama xaaladdaas markii lagu jiray ay ahayd xaalad ay u muuqatay in koldhow aan laga baxayn oo waqti ay u baahan tahay. Saasaa horta saldhigga Puntland ay ku aasaasantay ah. Laga bilaabo 1988 oo 22 sano laga soo joogo, wax waa ka qalqalloocdeen ama waxyaabo la rabay in laga helo lagama helin duruufo kala duwan oo jiray darteed, laakiin dariiqii markaa la jeexay marna Puntland kama leexan oo ah ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo nidaam dowladeed oo federaal ku dhisan oo ummaddan u horseeda inay dib dambe burbur ugu dhicin. Dabcan dowladda aniga madaxda ka ahay iyadoo kaashanaysa taariikhdaas iyo qoraaladaas iyo hab socodkaas iyo dastuurkaas iyo xeerarka kale u weheliya iyo laamaheeda kala duwan ee dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ee BRDC ugu horreysa iyo aqoonyahanka kale, waxay ku dadaalaysay in waddadaas intii la kari kara la hayo iyadoo loola dhaqmayo dadka kale ee reer Puntland ahayna sidii ra'yigaas ay la qaateen markii dambe 2004-tii ee federaalismka ah waxa ka dhiman ee qabyada ah ay wada shaqayn lahayn. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inay si fiican u fahmaan, weliba jiilka soo koraya, dowladdan
هوديه كما شقين كرتو وحي لا قومن اسكما قادن كرتو طريق لو جحي او دستور ابي مرول بو كسوت ما حن رجينا يا مركا ددكا ما دام اقونتي كوردي اقون كستا او لا ربا ان لا غارو هدي ريفرنس لهين ميل اي راعيس وحا كدشا خلادات بدن او باهين لسو طبعا ارمهاس وحان وحسيا حالد دلكو مانت كجرو وحالد وباهن ددك وحقردك امر لباد اني دول استاغان او ايسن كلهن توبيه منتلان كو كلفين اساسان او ايسن كلهن توبيه اي ربين اني سومالي شرفتدي كرامتدي دولنمدي كسوخليان طبعا وحي تغي قيامنا قبجيك باو هيدين انتا ان قبجيك قوة هيدين دبعا تاريخ ويكو هيسا لكن لما دي السنوة هدو قدن بيهي و حكومة دان عصب اي جرتي بنتلان وحي لسو كولانتاي حقا بادا آدو فرابدن اي دالكي و دستوركي بنتلان اي كي سوماليه با و اموغدا انو كالي حنايو وحي لسو كولانتاي حلي لغوستي النظام كفدراليزم كاميش لغا سارو وحي لسو كولانتا حلي لغو تلقالي دالك عيدا مديسة إن لو دياريو سيكا دوان سيدي هشيسك لغوها وحي لسو كولانتا حلي الدنيا دا قيبتيا لغو قنعيي حبك الدولة نمادا لغو ما مولاي اي اها إن هوس لغا سور ديسو او دالكو كور اسوكو يمادو اما وحي لو يغانا بلدن بلوغا لغتكي oo lagu qanciyay wadamada qaybta deeq bixiyasha si Soomaali u dhisanto in centerka la dhiso si waxyaabaha periphery-ga la yiraahdo loo adiyo oo loo soo xareeyo oo ay u ogolaadaan ee dawladda dhexe in ay inay raacaan hadii taa Soomaali ay dan moodayso waxa ay in laga tashado laakiin wixii lagu heshiiyay waxaan ahayn qofkii isku daya in uu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaaya ama kuwa sidaas dantoodu ku jirta ee dawladda oo dhaqaalo uga helo oo dalka sida u maamulo dabcan Puntland oo ilaahay duruuf gaar ah oo ka wanaagsan deegaanno badan oo Soomaaliya ka jira leh haday garan weydo in wixii lagu heshiiyay ee ilaaliso waxa ka dhalanaya mas'uuliyad darro dadka mas'uuliyiinta ay markaas haysaa sayna waxa uu muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga suuriyay.